السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدنيال جمعة ونعكسين دا وضيال إذي لهان تين با ميل كستو أتكسو قن تين وحا أتكسو دواتان برنامجكا تطبادلي هنقاتكا برنامجكا هنقاتكا ورماركوا برنامج مالين كستو جمعة قلين كدن بسي توسو غبها تلفزيون كلاباد إرتدي وانا برنامجكا آن كغوحوك ورمنا كلبا هيركا ومرايو دلكين ويدوان كسو مرتقا نوولي بنا aan masuul sare oo ka tirsan laamaha hay'adaha dawladda iyo sidoo kale shirka iyo amba maareeyay shirkadeed waxana ay qayb ka tahay in aan la socodsino bulshada kolba heerka uu dalku maray sidaasi daraadeed waxa barnaamijka hanaqaadka todobaadkiisan maanta ee aan ku soo qaadanay iyada oo xulka qaran ee kubada cagta Djibouti uu la ciyaaray bishan sagaalkiigii xulka dalka Gambia ciyaarihii la isku reebayay loogu tartamay isreebreebka koobka qaarada Afrika koob 2022 sidoo kale qayb ay ka tahay dardarta cusub ee la soo baxay xulka qaran ee Djibouti muddooyinkii ugu dambeeyay sidaas daraadeed waxa marti sharafka koobaad ee barnaamijka hanaqaadka maanta inoo ah Yusuf Ahmed Mahamud oo ku magac dheer Yufto Yufto marka hore ku soo dhawow barnaamijka hanaqaadka waad maadsan tahay in waan maaragtay wixii aanu diyaarayna ka jawaabana waan sheegi doonaa insha Allah waad tahay in hadaba inta aanan barnaamijka aan u guda gelin tacsi adduunyadu waa socdaal safar buu ku yahay aadmigu wadku ku sugaa xaqa qofkuna kama soo hormari karo ama kama siiban karo saacadu ee been qoray sidaasi daraadeed waxa aan tacsi tiraaye leh u diraya anigoo ku hadlaya magaca agaasimka guud ee RTD iyo kooxda soo saarka barnaamijyada waaweyn ee RTD iyo sidoo kale wariyasha iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadiyoga iyo telefishinka ee RTD qoyska uu ka baxay Alla yarxama marxuun Sacad Cumar Geele oo ahaa maamulihii dekedda Djibouti marxuun Sacad Cumar Geele waxa aan sidoo kale uu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee iyagu ka qayb qaatay barnaamijkan hanaqaadka horumarka ee halkani soo fariistay sanadkii 2017 xilligaasi oo barnaamijku u bilow ahaa kana xog waramay sida taariikhda marsada Djibouti iyo marsooyinka ama kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena marxuun Sacad Cumar Geele waxa kale oo uu gacan ka geystay dhinaca kubadda isaga oo maalgelin jiray kooxdii Porka si dhowna ula socday kooxdaasi Porka oo iyadu horyaalka heerka koobaad ka mid ahayd kooxihii ugu horreeyay hadaba waxaa tacsi tiraaye leh aan u dareynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo uu walaalahaa marxuun Sacad Cumar Geele iyo marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Sacad Cumar Geele inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun taasidaasi haddii aan ka soo laabanno iyada oo Yusuf Ahmed Mahamud Yufto uu yahay marti sharafka koobaad ee barnaamijka haddii hadaba in yar aan daawadayaal idin kor xadino taariikhda marti sharafka koobaad ee barnaamijka Yufto waxa uu ka mid ahaa kooxdii Ajeeg ee hidaha iyo dhaqanka oo iyadu ahayd koox Redwin oo ku reebtay fanka Djibouti dhamaadkii 80-aadkii ilaa bilowgii 90-aadkii gaar ahaan ruwaayadii caan baxday ee Cute iyo Ofle oo uu ka mid ahaa jilaayada ku jiray sanadkii 2001 waxa uu noqday garsoore qaybta Premier Divisionka amba horyaalka heerka koobaad waxa uu noqday sidoo kale gudoomiyaha arbitrada Djibouti amba garsoorayaasha Djibouti Yusuf Ahmed Mahamud Yufto waxa uu noqday hogeyaha guud ee xiriirka kubada cagta Djibouti kadib 2005 waxa uu tartamay jagada gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Djibouti muddadaasi kadib waxa uu ka baxay xiriirka kubada cagta Djibouti balse 2016 xilligaasi oo xiriirka kubada adduunka ee FIFA ay soo bandhigtay qorshooyin cusub oo ku saleysan in nidaam lagu sameeyo xiriirada kubada cagta adduunka loona sameeyo xogeyo guud oo isagu joogto ah hawshiisuna ay noqoto inuu ka shaqeeyo un kubada waxa taasi ay keentay in tartan ilaa iyo 30 qof ay u tartamaan jagada hogeyaha guud ee xiriirka kubada cagta Djibouti waxaana uu ku guuleystay Yusuf Ahmed Mahamud 2016 inuu noqdo hogeyaha guud ee xiriirka kubada cagta Djibouti oo yahay ilaa iyo waqti haadirkan
يوسف أحمد محمود يفتو إن هذا بقى بالمرك هوري إن تاريخ ده سي آيات كل هذا هاي إن هيرك كوبدة عقد جيبوتي بل واحد نوع كور حديثة من أساس كي هيرك كوبدة عقد جيبوتي إن إلا أي وقت جانا جنو مرحلة دي هي جرنجرون كي كل دوانا أو سمرة بسم الله الرحمن الرحيم هرتا وحا ماركتي أن تعصيب ندرة يا مدحونها يو بريمير دام كي ماركتي مرحوم كاسعد عمر جلي إن أولادي سي ماركتي قرابتي سي أهلكي سي أنت وكتجبة إلى هي كعبال مريو إلى هي ماركتي سمري إيمانها كسيو كل نفس دائقة الموت قف كستم ماركتي وردمني وكوبية أو لجوة عبيو وقف كستم ويهلا إلى هي نها كعبال مريو إن سمري إيمانها كسيو مرحوم كسيوحها أنا كمانتا إن أدب ماركتي فدراسيون يوم ماركتي فاميكا كبض عقتها أدب دباتوين ugu keenaysaa oo maaragtay ninkaasi ee sportka wadanka qayb libaax buu ka qaatay ee kooxda boorka isagay ku dhisnayd isaga maalgelinayay isaga maaragtay wax kasta la qabanayay iyakana maanta Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo ee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ee kadib waxaan u soo noqonayaa su'aashaada ee federaasiyonka kubadda cagta Djibouti ee waqti dheer buu soo qaatay challenge-ooyin badan buu soo maray ee anigu garsoore markay aan ahaa كدب أن ماركتي عن ماركتي مزولين تماركتي مامل كوبدة عقد عن كبيري وحاني مدي أن مش حاسو وحباء إني جرين أن ماركتي إس أدمينستراسيون جرين أن كل كم ماركتي حرك بدل ماش لو عياريو ولا نجح لي جري أن حر أمله هين استاد كان كقلا أن أذو حنا هيدا دوا ده بينفولا ده بدي ددال بان سمعني ماركتي وانسود ددال لي إن في دمشق كي كالندريجا كل كان روج إنه حرق بده دبده ده فينيس بان كل روج جرني إن دور قف بان هاي نو بتجورا سوق هذا إنه يو ماركتي بريكيو كالندريجا كوشي دني كل كمان كالندريجا توريني جرنا جرنا بدنا وصام راي صام راي روح يتدا ترى هذا ددال حج عباس وقال كرا وانا دافع كرا ددال كي بمان تكين تاس إن ماركتي ومدش كدوبان قلب بدات تاه دريق مدات تاه أوبجكتيف كل تاه ستة إن ماركتي حلك قرن ما تجبوتي هلك ما تانكو ولا فرصناي وددال كهوس هلك laga soo bilaabay in kadib maanta wuxuu taagan yahay xulka qaran de iska ma imanuna dadaal badan baan de la soo marnay ee intayadina waa soo gaarsiinay kubada Djibouti maanta administration bay leedahay wax la taaban karee leedahay in xeerar badan baan ku yaan ku soo biirnay ee kulkii ma aragtay anigu aan garsooraha aha ee waxa kamid aha cadaawa kamid aha agoon ba kamid aha de garoonka walaan iriyan jiray ee security ma lahayn ee jowrada way la dagaalamay jireen ee anigu ma aragtay waxa soo qaadan jiray bahal dadka lagu buufiyo oo sidii gaas ah kelmo ajeen ka talma aan baqay jirnay laakiin maanta garsoorayaasha waqtigan joogay caalamiga ah ambassy nationalka iyo ku madax bannaan ayay kartoonka uga bixiyaan ee jowarka sidee doonaan bay u siiyaan kartoonka qaraarka siduu yahay bay uga qaataan iyako garanaya inuu qaraarka dambeeyo xeerna u yaalo hadii ciyaartoy ma aragtay kamida oo dhibaato u geysto jowarkaasi waa tahay in runahan si fiican ayaad noogu kor hadisay taariikhda xiriirka kubadda cagta Djibouti een daawadayaal hadaba waxaad inooga barateen in cadad kasto oo barnaamijka aan ku soo qaadano oo qormo ama dokumenter isagu ku xogwaramaya kolba meesha aan ka hadlayno waa hadaba aan idin soo diyaarnay kooxda soo saarka barnaamijyadu idin soo diyaariyeen qormo ballaaran oo ku xogwaramaysa taariikhda kubadda cagta Djibouti ilaa iyo waqti haadirkan halka ay joogto ee gudoon waan qormada qofna loo sheegi maayo in ciyaaruhu kow ka yihiin dhismaha jirka caafimaadka iyo ka hortagga mukhaadaraadka waqti haadirkana dunida aan ku noolnahay kaga jiraan martabad sare sidaasi daraaddeed jamhuuriyadda Djibouti waxa ay caan ku tahay isboortiga qaybihiisa kala duwan iyada oo aan ognahay in guulo waaweyn oo taariikhi ah ay caalamka ka soo hooyeen orodyaanadeennu haddaba kubadda cagta ee Djibouti ayaa ah mid waqti haadirkan dardar dheer ku socota waxaana hormuud ka xiriirka Djibouti ee kubadda cagta kubadda cagta ee Djibouti waxa ay bilaabatay waqtigii dalkeenu ku jiray gacanta gumaystaha waxaana xilligaasi dalkeenu lahaa ciyaartooyaal wanaagsan oo xaaladaha gumaystii ee xilligaasi jiray u suura gelin waayeen in ay xirfadooda sii wataan kolkii dalkeenu qaatay gobonimada laba sano kadib sanadkii 1997-kii waxaa dhegelay madaxtooyo lagu aasaasay xiriirka kubadda cagta Djibouti ee Federation de Football waxaana isla sanadkaasi 1997-kii xiriirka kubadda cagta Djibouti xubin ka noqday xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF iyo ta caalamka ee FIFA
xiriirka jabuuti ee kubadda cagta. Muddadaasi kadib waxa uu u gudagalay meelmarinta barnaamijyada kubadda cagta waqtigaasi oo uu dalkiinu ahaa curdin. Haddana waxa ay ku guulaysteen in la sameeyo xul qaran oo tartangal ah, waxaana ay soo xuleen ciyaartooyaal wanaagsan oo taariikhda kubadda cagta jabuuti galay. intii u dhexaysay sannadihii 1980-kii ilaa 1990-kii kubadda cagta jabuuti waxa ay ahayd mid kasbatay dhallinyaro fara badan iyada oo ku koobnayd oo keliya ciyaaraha xaafadaha dhexdooda, waxaana jiray garoon keliyata, ciyaaruhuna ahaayeen mid antarkarti ah oo ay ciyaaraan xaafadaha dhexdoodu sida xaafadaha 3, 4, 5, 6 iyo xaafadda 7 ee degmada Bulcawsta iyo koox weyn oo ka jirtay xaafad weynta Balbala. 10 sanno ee ku xigay ee 1990-kii ilaa iyo sannadkii 2000, kubadda cagta Jabuuti waxa ay gashay heer wanaagsan iyada oo xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti heleen fursado badan una baxeen ciyaaro fara badan oo dibadda ah iyo kuwo ay dalka kula ciyaareen xulal waaweyn. waana markii ugu horreysay ee isbeddel ku yimaado kubadda cagta Jabuuti, waxaana taasi ay dhalisay in bilowgii qarnigii 20-aad kubadda cagta Jabuuti gasho marxalad cusub, xulka qaranna ka qayb qaato tartanada la iskugu reereebayo koobka Afrika iyo koobka. Loo sheegi maayo in ciyaaruhu kow ka yihiin dhismaha jidhka, caafimaadka iyo ka hortagga mukhaadaraadka. waqti haadirkanna dunida aan ku noolnahay kaga jiraan martabad sare. sidaasi daraaddeed jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay caan ku tahay isboortiga qaybihiisa kala duwan, iyada oo aan ognahay in guulo waaweyn oo taariikhi ah ay caalamka ka soo hooyeen orodyahanadeennu. haddaba kubadda cagta ee Jabuuti ayaa ah mid waqti xaadirkan dardar dheer ku socota, waxaana hormuud ka ah xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta. kubadda cagta ee Jabuuti waxa ay bilaabatay waqtigii dalkeennu ku jiray gacanta gumaystaha, waxaana xilligaasi dalkeennu lahaa ciyaartooyaal wanaagsan oo xaaladaha gumaysti ee xilligaasi jiray u suura gelin waayeen in ay xirfadooda sii wataan. kolkii dalkeennu qaatay gobonimada 2 sanno kadib, sannadkii 1997-kii waxaa dhegelay madaxtooyo lagu aasaasay xiriirka kubadda cagta Jabuuti ee Federation de Football, waxaana isla sannadkaasi 1997-kii xiriirka kubadda cagta Jabuuti xubin ka noqday xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF iyo ta caalamka ee FIFA. xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta muddadaasi kadib waxa uu u gudagalay meelmarinta barnaamijyada kubadda cagta waqtigaasi oo uu dalkiinu ahaa curdin. haddana waxa ay ku guulaysteen in la sameeyo xul qaran oo tartangal ah, waxaana ay soo xuleen ciyaartooyaal wanaagsan oo taariikhda kubadda cagta Jabuuti galay. intii u dhexaysay sannadihii 1980-kii ilaa 1990-kii kubadda cagta Jabuuti waxa ay ahayd mid kasbatay dhallinyaro fara badan iyada oo ku koobnayd oo keliya ciyaaraha xaafadaha dhexdooda, waxaana jiray garoon keliyata, ciyaaruhuna ahaayeen mid antarkarti ah oo ay ciyaaraan xaafadaha dhexdoodu sida xaafadaha 3, 4, 5, 6 iyo xaafadda 7 ee degmada Bulcawsta iyo koox weyn oo ka jirtay xaafad weynta Balbala. 10 sanno ee ku xigay ee 1990-kii ilaa iyo sannadkii 2000, kubadda cagta Jabuuti waxa ay gashay heer wanaagsan iyada oo xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti heleen fursado badan una baxeen ciyaaro fara badan oo dibadda ah iyo kuwo ay dalka kula ciyaareen xulal waaweyn. waana markii ugu horreysay ee isbeddel ku yimaado kubadda cagta Jabuuti, waxaana taasi ay dhalisay in bilowgii qarnigii 20-aad kubadda cagta Jabuuti gasho marxalad cusub, xulka qaranna ka qayb qaato tartanada la iskugu reereebayo koobka Afrika iyo koobka caalamka, iyada oo dib u habaynta lagu sameeyey xiriirka kubadda cagta Jabuuti iyo tartanada ay qabato sida horyaalka heerka 1-aad, heerka 2-aad iyo heerka 3-aadba. horyaalka heerka 1-aad ayaana laga soo xulayey ciyaartooyada ugu wanaagsan ee u safan kara xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, tababarayaashuna ahaayeen ciyaartooyadii ugu fiicnaa sannadihii 80-aadkii. sannadkii 2015-2019 xulka qaran ee kubadda cagtu waxa uu galay
taariikhdii ugu xumayd waxaana guuldarro joogto ah iyo in guulal fara badan looga adkaado gudo iyo dibadda haddaba si carqaladaasi looga gudbo waxaa xidhiirka kubadda cagta jabuuti uu gartay in hakad la gasho dhammaan tartanada caalamiga iyo kuwa qaaradda afrika ee u safanayay xulka qaran waxaa kale oo dib u habeyn lagu sameeyey xidhiirka kubadda cagta jabuuti xidhiirka kubadda cagta jabuuti waxa uu gartay in halka hoose laga soo dhiso kubadda jabuuti waxaana la sameeyey xul da'yar ah oo laga bilaabay kuwa ka yar 12 jir ee idus itrais kuwaasi oo iyagu guulo ka soo hooyey tartankii 4-aad ee caalamiga ee dhalinta da'doodu ka hoosayso 13 jirka waxaa kale oo jira da'yarta ikatoris ikans isais iyo idiset oo intuba heer wanaagsan jooga midhahani ayaa mustaqbalka dhow noqonaya xulka qaran ee senior a waxaa xusid mudan in markaste madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele uu dhiirigeliyo isboortiga dalku sidii uu heer wanaagsan u gaari lahaa haddii ay xulka qaran ee jabuuti ay guul ka soo hooyeen maajkii ama ciyaartii u horreysay ee tartanka isreebreebka koobka dunida ee kubdimoodka oo ay ka guulaysteen xulka qaran ee dalka eswatini maalintii arbacadii ee bisha oktoobar ahayd 2019 ayay xulka qaran ee kubadda cagta jabuuti muujiyeen xirfadooda ciyaareed oo ah mid tartangal ah waana ciyaartii ay garoonka guleed kula ciyaareen xulka qaran ee dalka gambi oo ah xul ay ciyaartooyadooda oo dhan ka ciyaaraan kooxaha qaaradda yurub xulka qaran ee jabuuti waxa ay ciyaartaasi ku soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo in ay gacanta ku hayeen maamulka intii ay ciyaartu socotay oo dhan si weynna ay uga gacan sarreeyeen xulka qaran ee dalka gambiya oo ah xul ka mid ah xulalka ugu horreeya qaaradda afrika taasi waxa ay keentay in daqiiqadii 60-aad ay goolkii u horreeyey xulka qaran ee jabuuti ku hormaraan xulka qaran ee dalka gambiya taasna ay sii raacdo ciyaar wanaagga xulka qaran ee jabuuti waxaana ciyaar wanaaggaasi ay soo bandhigeen xulka qaran ee dalku ay mucjiso lama filaan ah ku noqotay shacbi weynaha reer jabuuti iyo taageerayaasha iyaku u daawasho imid garoonka guleed oo iyaku haddeed ay u soo noqotay kalsoonidii iyo dhiiranaantii ay u qabeen xulka qaran ee kubadda cagta jabuuti wejiyadoodana laga dheehanayay farxad iyo shucuur weyn balse iyada oo wax yar ay ka harsan tahay gabagabada ciyaarta ayay u suura gashay xulka dalka gambiya in ay dhaliyaan goolka barbardhaca waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 1-1 wadaba isku geeyo talo waxa ay tahay in dhammaan maalqabeennada shirkadleyda hay-adaha dowliga ee ay khuseeyaan isboortigu iyo shacbi weynaha reer jabuutiba in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan dhiirigeliyaanna dhismaha iyo horumarinta isboortiga jabuuti qofna loo sheegi maayo in ciyaaruhu kow ka yihiin dhismaha jidhka caafimaadka iyo ka hortagga mukhaadaraadka waqti xaadirkanna dunida aan ku noolnahay kaga jiraan martabad sare sidaasi daraaddeed jamhuuriyadda jabuuti waxa ay caan ku tahay isboortiga qaybihiisa kala duwan iyada oo aan ognahay in guulo waaweyn oo taariikhi ah ay caalamka ka soo hooyeen orodyaanadeennu haddaba kubadda cagta ee jabuuti ayaa ah mid wakhti xaadirkan dardar dheer ku socota waxaana hormuud ka ah xidhiirka jabuuti ee kubadda cagta kubadda cagta ee jabuuti waxa ay bilaabatay wakhtigii dalkeennu ku jiray gacanta gumaystaha waxaana xilligaasi dalkeennu lahaa ciyaartooyaal wanaagsan oo xaaladaha gumaysti ee xilligaasi jiray u suura gelin waayeen in ay xirfadooda sii wataan kolkii dalkeennu qaatay gobonimada 2 sano kadib sannadkii 1997 waxaa dhegelay madaxtooyo lagu aasaasay xidhiirka kubadda cagta jabuuti ee federation de football waxaana isla sannadkaasi 1997 xidhiirka kubadda cagta jabuuti xubin ka noqday xidhiirka kubadda cagta afrika ee caf iyo ta caalamka ee fifa xidhiirka jabuuti ee kubadda cagta muddadaasi kadib waxa uu u gudagalay meelmarinta barnaamijyada kubadda cagta wakhtigaasi oo uu dalkeennu ahaa curdi haddana waxa ay ku guulaysteen in la sameeyo xul qaran oo tartangal ah waxaana ay soo xuleen
ciyaartooyaal wanaagsan oo taariikhda kubadda cagta Jabuuti galay. Intii u dhaxaysay sannadihii 1980-kii ilaa 1990-kii kubadda cagta Jabuuti waxa ay ahayd mid kasbatay dhalinyaro fara badan iyada oo ku koobnayd oo keliya ciyaaraha xaafadaha dhexdooda, waxaana jiray garoon keliyaata ciyaaruhuna ahaayeen mid antarkarti ah oo ay ciyaaraan xaafadaha dhexdoodu sida xaafadaha 3, 4, 5, 6 iyo xaafadda 7 ee degmada Bulcawsta iyo koox weyn oo ka jirtay xaafad weynta Balbala. 10 sanno ee ku xigay ee 1990-kii ilaa iyo sannadkii 2000 kubadda cagta Jabuuti waxa ay gashay heer wanaagsan iyada oo xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti heleen fursado badan una baxeen ciyaaro fara badan oo dibadda ah iyo kuwo ay dalka kula ciyaareen xulal waaweyn, waana markii ugu horreysay ee isbeddel ku yimaado kubadda cagta Jabuuti, waxaana taasi ay dhalisay in bilowgii qarnigii 20-aad kubadda cagta Jabuuti gasho marxalad cusub, xulka qaranna ka qayb qaato tartannada la iskugu reereebayo koobka Afrika iyo koobka caalamka, iyada oo dib u habaynta lagu sameeyey xiriirka kubadda cagta Jabuuti iyo tartannada ay qabato sida horyaalka heerka 1-aad, heerka 2-aad iyo heerka 3-aadba. Horyaalka heerka 1-aad ayaana laga soo xulayey ciyaartooyada ugu wanaagsan ee u safan kara xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, tababarayaashuna ahaayeen ciyaartooyadii ugu fiicnaa sannadihii 80-aadkii. Sannadkii 2005-tii ilaa iyo 2015-kii xulka qaran ee kubadda cagtu waxa uu galay taariikhdii ugu xumayd, waxaana soo food saartay guuldarro joogto ah iyo in guulal fara badan looga adkaado gudo iyo dibadba. Haddaba si carqaladaasi looga gudbo waxaa xiriirka kubadda cagta Jabuuti uu gartay in hakad la gasho dhammaan tartannada caalamiga iyo kuwa qaaradda Afrika ee u safanayay xulka qaran. Waxaa kale oo dib u habeyn lagu sameeyey xiriirka kubadda cagta Jabuuti. Xiriirka kubadda cagta Jabuuti waxa uu gartay in halka hoose laga soo dhiso kubadda Jabuuti, waxaana la sameeyey xul da'yar ah oo laga bilaabay kuwa ka yar 12 jir ee Idus Itrais, kuwaasi oo iyagu guulo ka soo hooyey tartankii 40-aad ee caalamiga ee dhalinta da'doodu ka hooseyso 13 jirka. Waxaa kale oo jira da'yarta E14, E15, E16 iyo E17 oo intuba heer wanaagsan jooga. Midhahani ayaa mustaqbalka dhow noqonaya xulka qaran ee senior A. Waxaa xusid mudan in markaste madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhiirigeliyo isboortiga dalku sidii uu heer wanaagsan u gaari lahaa. Haddii ay xulka qaran ee Jabuuti ay guul ka soo hooyeen maajkii ama ciyaartii u horreysay ee tartanka isreebreebka koobka dunida ee kubdimoodka oo ay ka guulaysteen xulka qaran ee dalka Eswatini maalintii Arbacadii ee bisha Oktoobar ahayd 1990-ka ayay xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti muujiyeen xirfadooda ciyaareed oo ah mid tartangal ah, waana ciyaartii ay garoonka Guleed kula ciyaareen xulka qaran ee dalka Gambi. Waa xul ay ciyaartooyadooda oo dhan ka ciyaaraan kooxaha qaaradda Yurub. Xulka qaran ee Jabuuti waxa ay ciyaartaasi ku soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo in ay gacanta ku hayeen maamulka intii ay ciyaartu socotay oo dhan, si weynna ay uga gacan sareeyeen xulka qaran ee dalka Gambiya oo ah xul ka mid ah xulalka ugu horreeya qaaradda Afrika. Taasi waxa ay keentay in daqiiqadii 60-aad ay goolkii u horreeyey xulka qaran ee Jabuuti ku hormaraan xulka qaran ee dalka Gambiya, taasna ay sii raacdo ciyaar wanaagga xulka qaran ee Jabuuti. Waxaana ciyaar wanaaggaasi ay soo bandhigeen xulka qaran ee dalku ay mucjiso lama filaan ah ku noqotay shacbi weynaha reer Jabuuti iyo taageerayaasha iyaku u daawasho imid garoonka Guleed, oo iyaku haddeed ay u soo noqotay kalsoonidii iyo dhiiranaantii ay u qabeen xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, wejiyadoodana laga dheehanayay farxad iyo shucuur weyn. Balse iyada oo wax yar ay ka harsan tahay gabagabada ciyaarta ayay u suura gashay xulka dalka Gambiya in ay dhaliyaan goolka barbardhaca, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 1-1. Wadaba isku geeyo
talo waxa ay tahay in dhammaan maalqabeennada shirkadleyda hay-adaha dowliga ee ay khuseeyaan isboortigu iyo shacbi weynaha reer jabuutiba in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan dhiirigeliyaanna dhismaha iyo horumarinta isboortiga jabuuti. Waa tahay waa qormadaasi aan ka soo diyaarinay taariikhda iyo jaranjarooyinkii kubadda cagta jabuuti. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa oo kasoo shaqeeyey saaxiibkii wariye Naasir Ibraahim iyo injineer Samatar Cusmaan oo iyaku hawshaasi qormadaasi si weyn uga soo shaqeeyey. Haddaba Yuusuf Axmed Maxamuud Yufto, qormadan sidee bay kula muuqataa adigaan soo diyaarinay anagu? Qolmada horta waxa weeyaan taariikhdii sportigu iyo futboolku u lahaa baad ka soo shaqeyseen ood imaaj ahaan iyo maaragtay aad u soo diyaariseen. Dadkuna wax badan ay ogeyn bay maanta arkayaan halkay kubadda Jabuuti joogtay iyo halka ay maanta xulka qaranka Jabuuti u joogo. Taana dadaalkii iyo maaragtay bolitigii ay federaasoonku u dhigtay bishii sanadkii markuu ahaa 2017-kii xulka qaran ee Jabuuti kolkay nagaga badiyeen Ethiopia, nagaga badiyeen staad guuleed 3-4 ay nagaga badiyeen. In aan anaku aan joojino isbuuc maaragtay ekip nationalkii waa tahay waan u soo noqon doonaa aan kuwa qorsheeyowga. Waxaa sidoo kale aan ogeysiinaynaa daawadayaasha nagu xidhan in sidoo kale si toos ah ay ugala soconayaan barnaamijkani hanaqaadka barta Facebook-ga ee ah Baashka RTD Jabuuti oo waqtigan aan la hadlayaba si toos ah ugu jiro Facebook-ga, halkaasi oo wixii talo, tusaale iyo su'aalba ay ku soo gudbin karaan daawadayaashu. Sidoo kale daawadayaasha ina daawanaya meel kastoo joogaan waxaa u furan khadka telefoonka iyaka oo halkan la soo xiriiri kara marti sharafka koowaad ee barnaamijka Yuusuf Axmed Maxamuud Yufto, xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Jabuuti, una soo gudbinaya su'aalaha halkan ay ugu hayaan iyo wixii talo iyo tusaale aba. Haddaba Yufto, haddii aad ka imatid aragtidaasi qormada, waxaad waqti xaadirkan tahay xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Jabuuti, qorshaha bal u dhigan xiriirka kubadda cagta Jabuuti waqti xaadirkan maxaa uu yahay ee la doonayo in lagu meel mariyo? Horta wax weyn ekip nationalku waa iminka waa seniorkii waxa maaragtay faa'iidadan maaragtay keenay inay ummaddu jeclaato, inay maaragtay waddanku arko, in maaragtay dadku ay u soo jeestaan. Taanadee waxaa kale oo jira xul kale iyakuna oo 20 jira, waxaa jira kuwa 13 jira, waxaa jira kuwa 17 jira. Way badan yihiin xulalka qaran ee maaragtay federaasoonku ay diyaarinayso, ayna ugu talagashay in maaragtay bisha November waxa dhici doona il Morris waxa ka dhici doona hablaha 17 jirka ayaa ka qaybgali doona, iyo maaragtay kuwa 15 jirka iyakuna November dhexdooda soogi doona kuwii kasoo qaybgalay Bari hor iyo horaantaba sameeyey in ay maaragtay victoire dhowr kooxood ay kaga badiyaan 9 ay kaga badiyaan 7 ay tusaan inay wax samayn karayaan. Tiibay kuwan maaragtay waaweyn ay maanta kasii dabaqaateen. Kuwana waxay ka qaybgali doonaan November bay il Morris ka qaybgali doonaan turnuwaaga ka dhici doona hadduu Alla yidhaahdo. Kuwana iyakana rajaan ka sugaynaa. Dadaalkaygii dhan waan wadnaa, politik fiicanna waan u samaynay. Wixii itaalkayaga anaku maaragtay aan gelinayno kooxaha waan ugu talagalay, laakiin wixii ka maqanna waxaan ka sugaynaa in maaragtay sponsorada iyo maaragtay dowladdu ay gacanta ku qabataan wallahi. Waa tahay telefoonkii ugu horeeyay ayaa soo galay. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid? Magacaygu waxa weeyaan aniga waa Samatar Ciise Shardi, waxaan ka soo hadlayaa xafiiska Balbala, gaar ahaan Barwaaqo. Codkaaga sare u yar qaaduna. Haye walaal, haye. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid? Adoo mar kale noo. Magacayga waxaan ka soo hadlayaa aniga, nii sheeg walaal. Waa tahay. Haddaba maxaa talo, tusaale ama su'aal baad u soo gudbinaysaa marti sharafka koowaad ee barnaamijka? Waxaan horta talo u soo gudbinayaa xukuumadda ama qeybta ciyaaraha ee FIFA ee Jabuuti oo kooxdu mas-uul yahay Salaban. Waxa aan leeyahay horta xulka qaran ee Jabuuti maanta martabad aad iyo aad u qaalisan ayaa u maraya. Kow, salabaad wallaahi waxaan rabaa dhalinyarta waddanku inkastay ag taagan yihiin xulkeena qaran waa shay aad iyo aad u weyn oo dee anaka xaggeyga noogu haddaan dhalinyar nahay oon kubadda cagta xiiseyno oon ciyaarna had iyo jeeraalo walaalo ma darkaysa? Salabaad waxaan rabaan oran lahaa dadka maalqabeenka ah waddanka ah horta si aad iyo aad ay noo taageeraan,
kleebada yaryar ee wadanka ka jira ee heerka koowaad amba heerka labaad ahaata gaar ahaan taas oon sponsorka ugu weyn aan ahayn gaar ahaan heerka labaad ee wadanku ma arkaysaa. Anku waxaan ula lahaa bogaagin aan saari lahaa dadka mas-uuliyadda ah ee haysta maaliyadda ee maanta naga waaweyn ee naga maal badan waxaan ula lahaa haddaan ahay dhaanti wadanka idinkuna aabayaashii ama dadkii waaweyn ee wadanka aad tihiin soo aad joogta siaan calanka maanta iyo beri soole ama sida soo socotaba aan meel weyn uga gaari lahayn oon ama aan ka qayb gali lahayn qatar demi bande ama cameroon demi bande aan labadaas aan hiigsan lahayn xulkeega qaran aan as joogsan lahayn shayga xulqaran marka lagu leeyahayna wallahi habeenka dhaweyn yacni oo hinta naga dhacaysa maan malaynayn farxad iyo markaan isku wada geyna waxa iyo aragtitaankaegay don walaalahiin waxaan ku war lahayn dadka maaliyadda leh xulkeenii qaran maanta uu tallaabsaday dalinyartii way tallaabsatay federaashan jubta uu tallaabsaday markaa heer aada iyo aada u wanaagsan maan maraynaa ee su-aal joogsada xulkeena qaran yaan taasaan horta aada inagu shoogi lahaa talabaad waxa weeyaan waxaan yaro saadi lahaa in yar oo bogaadina federaashanka jubuuti federaashanka jubuuti maanta waa iska arkayaan jubeerkii jubeerkii coachka waxa uu sheegi karayaa ee liberaashanha u siiyaan inayna kala dhici gelin coachka iyo jubeerka taa unbaanu oran lahaa maanta sheegi lahaa ya kooshkii markaas uu jubeerkii lasoo fariisto balaanigii uu siiyo intaanu xidhan yahay maaha ku xidhan yahay xerada shandaanaka un maaha ee waa inuu isagu kooshku had iyo jeer a la yeesha xidhiir gooni iyo jubeerkiisii waa qaran waxa uu difaacayo federaationki kooshka iyo kleebka gooni maamulka sare ma ahaatee ay kaga baxdo intaas yaan wax bogaadina sheegi lahaa aan kayra dhex arki jirnay aan kayra arkanna imika inaga yara jirto ya fadika federationka imika inaka mas-uulkee meesha fadhiya yuusuf aad iyo aad baad u mahadsan tahay yuusuf axmed yuftow hadalkaasi daawada maxaa kaaga soo baxay horta waad mahadsanahay ninkaasi waxa weeyaan horta mid buu xasuusiyey oo waxa weeyaan wuxuu taabtay kooxaha labaad iyo kooxaha saddexaad ee shampiyoonaaga ka ciyaara haba noqoto xitaa kooxaha koowaad in ay maaragtay sponsorro ay ahayn waa ruddiisa xul un maaha waxa laga hadlaya xulkani wuxuu ka soo baxay si loo soo xulo dhallinyaradan waxay ka yimaadeen waa premier divisionka championaagii ayuu entraineerku ka soo xulayaa haddii ay dhibaato weyni taallo xulkii qaran ee koowaad iyo premier divisionki iyo desim divisionki iyo trasim divisionki iyo kuwii hablahuba inay sponsorro haynin siday uga qayb galaan maxaa ku dhahdaaye shampiyoonaagii qaarkood waxay kari laayeen fred engagementki ee labaatanka ku dhahaa inay iska bixi kari waayaan federaationku ilaa imika ilaa dhowr sano dhowr iyo shan iyo toban sanaba federaationka ayaa kooxaha u iibisa dharka u iibisa maxaa ku dhahdaaye kabaha u iibisa lisenska ee ka bixisa qaarkood taana ilaa goormay dee socon doontaa waxa weyaan kooxdu hadday kari weydo inay fred engagementki quraata iska bixin kari weydo dee horumarka la doonayaa wuu yaraanaya wax weyn kooxdu waa inay sponsor hesho waa inay bas hesho waa inay biyo hesho waa inay antaramoogi taraankii ku ciyaarayaan helaan kolkaabu maaragtay ekiibkii ekiib dhisan noqon karaa ekiib maamula noqon karaa ciyaartooy fiicanna ay ka soo bixi karta talabaad ee su-aashiisa uu weydiiyey waqti hore ayuu maxaa ku dhahdaa ninkaa mas-uulkii uu ka hadlay uu yidhi in antarneerka iyo shuwarada loo daayo shaqadiisa internetka hadaa politiga aanu dhigna meesha iyo waxa aan ka doonaynaba muddo imika toban sanaba sidaan ugu yarna internetada nin kaste shaqadiisa inuu qabsado oo loo daayo oon anakuna ka sugno resulta imika ninka julien contraga aan la saxeexanaynay isagii gabadha saaqa aan u yarnay football feminaga seniorka aan ugu yarnay dee contragogu waxa ku qoran inaan resulta waqti u qabanay ay sameeyaan waxa iyaku soo xulayaan iyo waxa iyaku soo dooranayaanna ay shaqadooda aan faraha uga gelin ilaa iminkana wuu og yahay way garanayaan dadkoo dhan ilaa kategoriyada ka hooseeya nin kasta oo tababara ah in federaationka komiteegiisu uuna shaqo kulahayn inuu dhexgalo waa xeerka noo yaalla istratiigiyan ku qoran weyaan waa tahay haddaba khadka telefoonka ayaa lagu jira alo asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaagi halkaad ka soo hadlaysid uno magacaygu waxa weeye waa maxamed cali aadan waxaan ka soo hadlayaa degmada balbala waxaana nahay muwaasin ra-iisul wasiya aadna u xiiseeya sportiga
وأتاي محمد أن علي آدم أو سيدو كلا كم إذا داوداش سيدو وين وحرن برنامج كان قادسك محمد علي آدم أن برنامج كم أنت مع ترى تصالح أم بسؤال بكاك الصباح بلشنا وكديشين وهي حقيقة. أنت هذا كنت بروحان. ألف كسلام يا شخص لما استشرت كوبا هذا يوسف أحمد محمود. أو هرفضل يقان شقديسة. أما شو ذكر هذا عند قفر سما يقان أد يقان شقديسة. وأنا هن شخصيا داسي إن أو كور بعيو وهي شقديسة أدنى ونوصل وعكلا ما كان بلينا يا دوبياها حليل تقبض عدتها جبوتي مدرنا سلامان حسن وابري وابوان كيدي مولانا عبو مقع عيال ملكية سيني ميلي روحني جنبو مدحو قدر سلامان حسن وابري ودوبياها قبض حليل تقبض عدتها جبوتي مارفي أو ثلاثة يمدي بدل بادي ماشي في النهار لا تابن كرو او من صفر الى وحي ده كسر هي فرقع اد مدير او كوبن ايا هلكا نوغه موقدا هدان دي مواطنين سي صغ يا كلكال يا سي مركا هو حي ترى سومالدو الى يا دو دي قسينا ددكيغو قسيا ددكيغينا دي قسينا هي وعندنا هي وبدا اكثر أما إسبورت جدان وميزان كهلك لقى ميزانه بلشرة برقب كيكا أما عاسمات بلشرة هذه إسبورت كيكو بلشرة وأنا أكسن إياها إسبورت كيكو بلشرة سوى عاسمات برقب كيكا مركا ما حانو رنكرا أنه مبدأها وهلك لقى ميزانه إسبورت كيكو برقب كبلشرة ميزان كلي مالي وحكالون هلك نيه أنا يا رأي أنا دون يا إنكم بدأ عدتوا بمال وقت ده ويسوق عشية فدراسيون ويسوق وذين إنت كران كذا وعوي بلشة الرجل إنت وعوي هو الأبوان في هدان جرب كلا لقى بنقولي أودي ماي هدان هريرة هلا لا جوك لا لا جوكسن فدراسيون ده دبول لجاري ماي إنت أنا يا كذا ونما ويسوك هالين قريين وين نتوسين وحان نقوم كرر إن داد دولد إيه داد وينه بقان جرب جوكسن مر والبنى مدحوينه وحقو العليا أما حكومة دا مبدئيه وياي إن دالن يرطى إيه سبورت تاسي واحي كدقان تهي دي حكومة دوا قولي إن دي محايا هيدا سبورت لا تاجيرو لجرب جوكسن بلشو قناعصته علماء عاميو إن آنس قرب تاقنو قرب خلال هري رأيك جوب سنو واحد دي كجرس كدير نسو لحد دينا كجرسة واحانا لطابان كرا واح لطابان كرانا ويكسو بحينو وانناقا مليه يجيبان فدي أكتنا قضب كدير محايا هيدان راعينا يوحب حق وزارة عيارها وزيرك عيارها أما وزارة دي فدراسون هو وحن لاهي حدية أو مقع حلو وحوي مقع عادة وزارة دارة دارة أن وزيرك عيارها وحن دارتان من خلقا شقدي سيقانا أو خلقا كسو شقين جي مركا فدراسون هو إن أو هوس وقو دادعو إن فدراسون هو ومباهن إن وحو شيقان وإن هوس وقو دادعو إساقو بالكابود بكا قرنا يوايو وشقدي تاسنا دي وزارة دي دهات دي فدراسون وما قاعدتينها ان وزارة دالي هي حكومة دالي شعبوين هالي ان دي هريرها اللي قول الجوك سدنا دي واوح واحا قلقوا دي محايا هيري تا حكومة دان كيف حطا قولها شرعب دي جنتا معارض ايه محافظ كيس ان اي كيانان حيرر لبوحو جين ايو كوباد عكتا اما قودهان سبورتكا ان اي كيانان حيرر لبوحو جين ايو سبورت كده. أي
dhagaystaan guddoomiyeyaasha ama sportiga sidee xeeranka xeerankii hore ee yaalay xeeran xoojinaya ay dee usoo dhigaan. Ugu dambeyntii waa anagan ka hambalyeynaya oonan hedelkiisa la qarin karin, halka uu kaalinta uu ku leeyahayna aanan la qarin karin. Koroneelka ciidanka jandarmariga koroneel Zakariya Xasan Aadan iyo guud ahaanba ciidamada jandarmariga koroneel Zakariya Xasan Aadan dee waa kolley shaqada aad taqaanid, cid kaaga orod badani ma jirto. Waa nin ciyaartooy soo ahaan jiray, garanaya ahmiyadda ay leedahay kubadda cagta, isaguna soo ahaa. Waxaan daleahay waajibkaaga ama waajibkaagii umadda qabsatay bulshada reer Jabuuti iyo qaranka kuu og yahay. Waxayna tiraa Soomaalidu candho xoolaad waa ninba intuu gasho, hadba intaan gasho dee maxay ahayd kale, maxay ahayd federaasoonkeena ama ekip nationalkeyga unbaanan ka maalayna. Waxaan ku boorinayaa ragga kale dhigisa ganacsatada maxay ahayd in shicib weynaha in ay waxa weeye sidaa iyo si ka ballaado ay maxay ahayd isku garab taagaan. Waajib weeyina saarana inaan maxay ahayd hawshaas aan guntiga dhiisha iskaga dhigno, midhahaygiina waan arkaynaa. Waxa weeye ta u dambeysan kusoo khatimayaa waxa weeye aan u jeedinayaa agaasimahaadi cabdi cusub iyo kalkaaliyeyaashiisada in ay sportiga ay ka dhigaan haddaan shicib weynihii nahay qodobka u horeeya oo joogta ay ka dhigaan qodobada warka, xataa warka kolka soo galay qodobka u horeeya inay ka dhigaan. Yaan ku burinaya inaad samaynaysiinna maxay ahayd ku kalsoonahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin fursadda aad nasiiseen, waanan isalaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed Cali Aadan oo isagu si ballaaran uga hadlay kamid ah daawadayaasha ku xiran barnaamijka Anaqaadka tan iyo min bilowgiisii 2017-kii. Yuusuf Axmed Yifto, daawadahaasi hadalkiisi Maxamed Cali maxaa kaaga muuqda? Horta u mahadsan yahay Maxamed Cali. Waxa weeyaan murti wuxuu lahaa oo dhan iyo dareen wixii uu lahaa oo dhan iyo siday waxaayeenba wuu sheegay. Haddii ay tahay malqabeenno, haddii ay tahay shicib weyne, haddii ay tahay wasaarad, haddii ay tahay federaasyon, intaba uu taabtay. Taana nin kasta oo reer Jabuutiya ama wadaniya faa'iidadii ayaanti dhaweyta ay sameeyeen ekiibku, su-aalooyinka iyo maaragtay dareenka ninkaa taabtay qof kastaba uu ku jiraa. Laakiin waxaa loo baahan yahayna ficilkaygii la sameeyey. Dareenka uu ku wada jira nin masuula iyo nin kaleba inuu wax la qabto uu jecel yahay ekib nationalka, inuu wax gashado qaarkood way iska jecel yihiin, malaha waxay sugayaan actionkii goorta dhaqaajin lahaayeen. Dee taana hadduu alla yidhaahdo waxaanku aan maaragtay muddo u qabanayna maaha. Nin kasta oo reer Jabuutiya, nin kasta oo wadan ka jooga, nin kasta oo garanaya calanka iyo qaranku waxa uu leeyahay maanta inuu soo garab joogsado waa wax waajiba. Ciyaartooyduna dee Soomaalidu waxay tiraa nin wax haysta oo weelkiisa wax ku sitaa wax loogu daraa. Ciyaartooyguna maanta waxa way tuseen lugtooda waxbay kula soo baxeen. Berina wadanka iyaka waxuu qaban doonaa waa tahay Yifto. 2011-dii waxaad ahayd garsoore qaybta Premier Divisionka amba horyaalka heerka koowaad, bal waqtigaas waxaa nooga waranta maadaama aad u garsoore ahayd oo aad kubadda socotayba aad ka garsooreynaysay kubadda cagta Jabuuti sidee bay ahayd, sidoo kale heerka garsoorayaashu waqtigaasi halkii buu joogay? Horta kolka maaragtay maash la nagu qoro waqtiga 2011-dii maashka lanagu qoray kooxaha ciyaarayay kooxo iyo maaragtay shuhra agressiva qaarkood iska lahaayeen bay ahayn. Garsooruhu sii baqi jiray, uu sii cabsoon jiray, kelmi wuxuu ka sii cabsoonay wax kale maaha in lagu agressiya taranka dhexdiisa, in dhibaato loogu geysto baraska. Waxaan in badan u barannay oon aragnay garoonka oo maaragtay agoon oo maaragtay dhago weynaa oo maaragtay garsoore caalami ahaa oo de ninna maaragtay marada ka qarsanayn uu gacanta ula tegay, taasoo meeshii ay ka maqnayd xeer qabta shuwaarkan maxkamad la joojiyo oo xeerkaygi jirin. Maantase waqtigan jooga
ee sidaan ula soo dadaalaynay annakii garsoorayaasha ahayn ee garoonkii ka cabsoonaynay ciyaarta ku qabanaynay si dhibaato ah nin kuraash ayuu unba beriga qabanayay oo moraal hayo oo dee maaragtay isuba nin kasta oo garsoore ma noqon karayn. Maanta nin kasta oo maaragtay garsoore noqonaya wuxuu garanayaa inuu xeer leeyahay, inuu nidaam leeyahay, in maaragtay aggression oo waxba loo geysan karin, in maaragtay maxkamad ciyaartoyda la soo taagi karo ayuu iska garanayaa. Taana dee waxaan aragnay mas-uuliyiinta maaragtay markaa annagu aan la joognay garsoorayaal maayn, laakiin maanta annagu haddii raggii maamulka iyo federaasoonka waday ahayn garsooruhu wuxuu ka dhigayaa waan dareemaynaa annaka hadday soo marnay oo dee maaragtay inaan daafacna ah. Salamaan kudhadiisu baritaankaygu wuxuu ahaa garsoorana uu soo ahaa commissaire de marche buu ahaa, instructeur des arbitres buu ahaa, president de commission central des arbitres buu ahaa. Wuu garanayaa dhibaatada ay leeyihiin. Maantana president de commission executive de la CAF buu yahay oo dhinaca arbitrada iyo maaragtay commissaarada. Donc sida ahaan baan maaragtay arbitradu aan waqti kasta u garab joognaa, balse hadii aan hagaajin weyna iyaka ciyaartu quruxdeedii waa dhimanaysa. Waa tahay haddaba khadka telefoonka iminka waxaa noogu jirtaa Siciida Maxamed Muusa oo ku magac dheer Siciida Sakiina, horena u ahaan jirtay ciyaartooyadii gabdhaha ee Jabuuti, sidoo kalena ah gudoomiyaha dalada haweenka Jabuuti ee dhinaca sportiga ahna qasnay jiga guddiga olombikada Jabuuti. Siciida, jimco wanaagsan, ku soo dhow barnaamijkaana qaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siciida, waxaad horey u ahaan jirtay ciyaartooyo dhinaca kubadda, waxaana waqti xaadirkan aad tahay gudoomiyaha ururka haweenka Jabuuti ee dhinaca sportiga iyo qasnajiga guddiga olombikada. Bal marka hore Siciida, waxaad nooga warantaa kubadda haweenka Jabuuti waqtigii aad adigu ciyaaraysay sideebay ahayd? Hai salaam, halkan waxaan maanta farxad horta weyn ii ah kolkii aan inagu ciyaaraynay waqtigeegii labadii 2007-kii ayaan anagu dhaadhacay oon teeraaga stad municipal u dhaadhacoon ku ciyaaray. Waqtigaa dee waqti wallaahi kubadda cagta habluhu ay xoog kolkaan loo soo xoojiyey ba ahayd, oo kolkaa aan wada ciyaari jirno dee hablo fiican oo dee waaweynu si fiican iskula baranayna waan ahayn. Ciyaartuna waqtigaa wallaahi way noogu fiicnayd alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee iminkana wallaahi, laakiin inta horaadmiya anigoo dhameeya fiican, laakiin intaadii hore anagu si fiican baan u ciyaaray, ciyaartuna si fiican ba u sameysay. Ayaa ka mid ahaa gabdhaha waqtigaasi ciyaari jiray ee ugu cadcadaa kubadda haweenka Jabuuti? Anigaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo jirtay magaceed Nagaax oo afeer tranjeerka maxada sekretaarada ministarka ah. Waxaa kaloo jirtay Yusra Cabdu Xasan oo presaga u ahaa sekretaarad. Waxaa jirtay Sacdi Cabdicanaasho premier ministerka xaaskiisa ah. Aduu ma soo koobi karee, way badan yihiin habluhu maanta, in joogta iyo in maqanba waa laleeyahay iyo in dhimatayba way leeyihiin. Kolkaan wallaahi caasho dhabar baa ka mid ahayd, oo iyadna maxaday xildhibaan ahayd oo maanta iyadna joogta. Aduu habluhu way badan yihiin, laakiin dee in naga baxday, waa la guurguursaday, waa la kala baxay. Waqti koobanna waan ciyaaray, waqtigii ugu fiicnaedna waan ciyaaray alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa tahay Siciida, waqtigaasi iyo kubadda haweenka iminka Jabuuti farqi intee le'eg baa u dhexeeya? Odhan kartaa wallaahi farqa weynka u dhexeeya waxa weye. Markaan anagu ciyaaraynay, haddaan kuu sheego walaalkayo, marka iyagaa horta waxayd kalgacayl kubadeed baa jirtay, oo kalgacayl baa la iskugu imanayay oo ciyaaraha dee kalgacayl oo boqol boqolka annaga iska bixin jiray, noolka annaga la bixin jiray, annaga iska tashkiilin jiray. Waqtiga iyagaa niyad baa jirtay, lacag ma jirin bay ahayd oo ka ciyaarta saabay ku fiicnayd. Laakiin maanta ta joogta maasha allah rabba, maasha allah lacab baa jirtaa, ciyaartiina way jirtaa maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si fiican hablaha imika iyo hablihii orad isweego, hablahaygii waxbaan soo barray, waxbaan soo dhiganay, waxbaan soo tusnay. Kolkaa kuwiina bedelaya ee annaga dee reelaynka qaadanaya maanta waa kuwa kaalinta maanta ka soo baxayaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Siciida, ugu dambeyn waxaa tahay waqti xaadirkan qasnajiga guddiga olombikada ee Jabuuti. Guddiga olombikadu maxaa ka mid ah qorshahooga ku salaysan sidii kor loogu qaadi lahaa kubadda cagta Jabuuti? Qasnajigu aan ahaade, laakiin waxa weeye komitee olombigu qorshihiisu uu badan yahay, uuna ballaaran yahay, waayo uma salaysno uun kubadda cagta ee waxla wixii isboor ee hoos yimaada komitee olombigaba. Waa laga shaqeeyaa, waxna waa loo qabtaa, waxna waa lala qabtaa.
وانا الشفي عم بالوضع وشيء وكفد عقتنا حق الرجل ونيده هين حق هواين كنا سانو تحلو جنو سانو كعنو سانو وقا جنو فلان كي يقوان كجرنا شاقوين بدن إن بدن لو حوال لقبتي إن كلاو بدن ولي وينود وين ونشوغيسا سان هاولوها وقايب قلو أني قولي وميد كوغو داريا و حلك كالي أفرادين هيانا أي تاي ما أولاد كي دولد هو سادنا عن كجرو وحافظ دان جيلا كاهي إليهي حقا منسيباليتيغا محادا ميريغانا هاولو بدن أو وين بان صورنا سبورك هواك في وقت بدأ أكتا أنا صورنا هدور بكده أدي أدوان ما زتاي سعيد محمد موسى أو أه قزلت جا قد جا أرام بكده جبوتي هرنو هنجرتي يرتويو وقت جي دمات كي سنة هي تضبطنات كي لا بلو جي سيدي تمات كي أدبي ما زتاي يفتو سعيد هذا كي معك كم غضا سعيد هرتا سبورك هاي ما ركتها خاصان فوتبول كا وحودن بقيب وين بقصو قالتي كوميسيون بدنو فدراسو قولي هاي انتي عن قرصوراها اي كمزولا هيد وفوتبول في ميناغا لما كوبي كرا يود دي تاريخ دي دن لولوشي دا وحي كنا ما يستطي فوتبول وليباون بارتكلي اي كنا ما يستطي الى اميكالا قلبي جيغا ين يد دي دا اسبوركي كمهرين مي اوران رير بادي لطي شقالا يستطان نولوكا لاتقشي كحد إلى إمك أولي وتأسيس دبجوكتا حدود إلى هاي معركتي عفمات كودايانا أنتي كذا بيسان نفط سياحة سنة إن إسبورك سلام لوجرب جوك دو تو أيان رجينينا إن ما أنتنا وضد كا جرانيا في دراسونه حل لبعتضة أصواماري حل كوكسو بلا بقى هل كوجوه ما دامو ضد كنا كم بدها أساس كنقول جري أما في دراسونه كم بدها بقى هيد جرانيا لبعتضة أصواماري إن وين ما حصلت هاي إلى هنا كابال ماريو إن سبورك أي سي وضلنا ده وحويين مقع أي كده تقدون ده إن شاء الله. وات هاي إن يوسف أحمد محمود يفتو سنة كلا بدي يكون يشنتي إن وها لجوجي أم بها كل شيء إن ترتنكي حلك قرن وترتمي إن هير قبل هذين نقطي هير عالمي بقى إن وقت حاضر كان إن خدك تلفون كي الوجر ألو السلام عليكم. ألو. ها وعليك أكسون نقدنا ترى. أي سعيدة إن ستو صاد قدرتها هات ستو صاد قدروا يربا قدر صنع ياكل كانوا واقف بحياة دول إيجاز دادي سامحدين ويت هاي وكمان من الله واد هل كرتا سعيدة وحال حقا كشيق لها ولال كيو يارتي هورتا شدد ود عدي تراغ وجوني يارتو جينا ريد جبوتي صلا صاحو لماتا يارتو قدرتي مجرتو سفي عنا ويارين إن يا ربا كم قن أنت عشان وحاول إن ما دينا دليرت إن إن أثيرك حلق اللسو قالان قول كأي شيء إن أثيرك سفي عن الله بروي يان أثيرك أي سفي عن وقف صدار أنت من عيارته جا وش رشيق لهن واي حلق أركين شديد ويد إلا جودها باس وعيار سفي عن بو عيار لكن أثيرك خير مقنا أثيرك الله بريان لي هاي تكلم وحن ورنا بالك وحق وحن كت عشيا ذين إن ولالك يا سعد عمر جيلي ونجب حي oo de alihi weynaa jiclaa u yeedhay agan taasi samri iibaan reerkiisi iyo qaraabadiisi aanu diraya siiba madaxweyne ismaaciil umar geelle iyo walaalihi iyo dumarkiisi iyo qaraabadiisi intiisi nimcada samri iibaan allah ka siiyaan leh in samri iibaan aad baad maadsantahay saciida in yuftu hadii aanu soo gunda dhacno su'aalaha kale halka kugu hayno in xidhiidhka kubada cagta jabuuti qorshe ayuu galeysaa jeegaysay waxa kamid ah in la garto in kubada halka hoose laga soo bilaabo dhalinyar ayaad bilowdeen iduus itrays amar dhalinta daadood ka yartaa 12 jir 13 jir ilaa iyo kuba 20 jir ay ka yartahay bal qorshahaasi iyaka nooga waran iyaka waliba kuba daadood 13 jir ay ka yartahay ay guulo ka soo hoyeen in ciyaaro ay u baxeen dhinaca dibadda een waxa weyn kategoriyadaas way badan yihiin oo waa ila lix kategori bayeen oo hablan lale een kuwa shalay tobajirka ay markii dhawayta ahaa 14 ka ee turnuwaagii Paris een ila afar maashan maash way badiyeen ee way sarkeen inay wax sameyn karaan taana een komiteegi een aanu xil saarnay iyo internetradii aanu xil saarnay een hawluhoogii iyo shaqadoodii way qabteen wadanno waaweyn oo kamid yihiin Masar een Il Maurice iyo maaragtay Algeria oo la ciyaareen een taasoo maaragtay soo laabadkii ay soo laameen imikana bishan November dhexdeeda ay ka qayb gali doonaan turnuwa weyn oo maaragtay ka dhici doona wadanka Il Maurice ayay tagi doonaan iyo kula maaragtay
ciyaartoyda halka ku jirta ee qaranka ee maaragtay yaryarka ciyaartoy aad u fiican baa ku jirta oo maanta hadii dibad laga arko ee kolkaaba la soo xulayo waxa kamid ahaa een liban kiilo loran jiray oo cali umar dhalay isaguna ciyaartoy weyn ahaa oo inankiisi maaragtay maanta faari jooga oo maaragtay ay ka ciyaara maaragtay xulka qaran ee xulka waxa kula soontarada ku jira oo la arkay oo halka laga maaragtay dadaal badan ka wado kulka waxa ay ciyaartoydan adama ay baxbaxayaan ay maaragtay dib tagayaan ay dad la soo ciyaarayaan dee ontanero badan baa jira oo arkay imika ay dhibtay maashka gambi waxa jooga dee malaha dhowr qof oo maaragtay dibad ka yimid oo ontanero ha ba maaragtay ee kan baal qoladii RMS sport waxa joogtay jean talon d'afrique ayan invitation u dirnay oo kasoo qayb galo daawanay dee barnaamijshana ka sameyn doona teelooyadoodana ka soo saari doona sid maaragtay ciyaartooyda loo arko ee maaragtay looga xuli karo halkaan looga qaadan karo ay u noqon karaan kuwan aan la ciyaarayniba gebigoo mid qulata oo maaragtay wadanka gambi ka ciyaara maahayn wada professional baa dibadda ka wada ciyaarayna ka wada yimaadeen mid iyo maaragtay meel gooniya oo u badan yurubta taana iminka iyakana sidaas leeg baaday kulliiba maaragtay aan u rajaynayn loo qaato wareysi aan khadka telefoonka kula yeelanay jibcihii hore ee tobabare gaboobay oo dhalinta hadda adeer gacanta ku haya waxa uu sheegay in gacan ku hayn iyo in si gaara loola socdo ay u baahan yihiin uu halkan ka sheegay arrintaas bal aad maxaad ka qabtaa yifto horta gaboobay wuxuu ahaa dee nin maaragtay isagoo baa ontarneera maantana akademi leh oo ciyaal waxbara laakiin horta dee wax kastaba xeer iyo nidaam buu leeyahay ee federationgu isaga akademigiisa weli ma aqoonsana sababtoo ah ma buuxinayo kondisiyonyadii ugu talagalay federationgu akademi qulata ay federationgu kriteeradeedii iyo wixii ugu talagashay buuxiyey oo maaragtay agramo aan sina waxaa ka mid a bara akademide football oo garda republicaga oo agramoga haysta inuu maaragtay akademi maaragtay ka qaybgali karaya wax yahay wax samayn karaya yahay oo maaragtay aanan nidaamkiisa aan u samaynay agramogiisana aan sinay donk ciyaartooyda digaboobahayo waa ciyaartooy aad u yaryar iyaka qudhadoodu laga detectayn karayo maaragtay inaad de laga soo qaato haddii maaragtay ay buuxinayaan nidaamka adoon layna waa tahay dadka iyaku na daawanaya halkan ayay wixii ugu soo gudbin karaan talo tusaale iyo su-aalba khadka telefoonka ayaa lagu jira alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magaca ayaalkaad ka soo hadlay siduuno magacaygu waxaa xuseen balana waxaa kasoo hadlaya barwaaqa jooga xuseen maxaa talo tusaale amba su-aal kaaga muuqda barnaamijka horta waxaan salaamaya dilni maxamed oo dhan meelka sii joogaan gaar ahaan waxaan sii salaamaya umadda reer jibuuti meel kasii joogaan aan tareerka iyo hestareerkaba meelka joogaan way tahay kaana waxaan sii salaamaya federationga presidenta federationga suleymaan way tahay marka waxaa sii salaamaya ani ninkan sii salaamaya ofed waxaan ka yar hadlaynaa ciyaartii shalay iyo makardiidii ka dhacday tareenkeena xasan guled ayaa jooga ahayd marka suborter baa yahay oo kaleebkayga waa xiisayaashakfa wakti kastana waa la joogaa marka makaradiidi joogna ciyaar fiican baa lasoon garab lasoon bandhigay marka waxaan leenahay reer jibuuti orta waxaa u yar sheegayaa shicibka reer jibuuti meel kasii joogaan aan tareerka istareerkaba iyo juwaradaba in yar yar ayaa yar oran lahaa ofed waxaa weeye maxaa ku dhahaa sibortirada waxaa ka oran lahaa aad iska daayaan maxaa ku dhahaa niyajabka ay niyajabayaan haddaan laga badiyo kalabkii waayo waxaa arkayno arbacadii waxaa arkaynay brasi cadaab iska wala arkayeen oo say ciyaarta reer jibuuti u bandhigtay dadka reer jibuutina waxaa ku yar badan shicibka reer jibuutina waxaa ku badan maarta jibuuti baa ciyaaraysa haddaad tidhaahoo asxaabtii nambari ka tidhaahoo taraanka tegayna tidhaa waxay ku horeen ma jibuuti baa ciyaaraysa nagada waxaa kubadda kulli waa laga badan yahay taa waa laga gudbaa ka leeyahay shicibka reer jibuuti oo ciyaar fiican waa lasoo bandhigay marka waxaa leedihin wixi odhan waa shaarkaysiin marka niyajabka iyo waxaa iska joojiya oo kaleebkiina markasta gerab jooga anigu arbacadii waa joogay wallahi saa u xabeebsan yahay imika ilaa imika waa xabeebsan yahay waata xabeebtii bay ku jirta weli hadda oo saa u qayliyay arbacadii marka dariiqa hadda example ku yar sheego dariiqa xagga anu belbela galaa xagga kasoo lugeeyey xerkubaddiiba kasoo lugeeyey ilaa belbela waxay siidanay calankii jibuuti iyo durmaad baa siidanay dariiqayaasi waxaa kala kulmaynay dadkii reer jibuuti oo naga leh mar waa nagu badiyey maxaa waa maxay waxaanaa sidatiin calankan iyo gudhugtinaa sidatiin waa maxay ayay dadku badanka ugu lahaayeen marka waxaa leenahay reer jibuuti markasta kaleebkiina ag jooga waayo
taageerayaasha bulshada waad la hadashay malqabeenada sidoo kale maxaad halkan aad ka oran lahayd si ay u taageeraan kubadda Jabuuti sidii ay meel u gaari lahayd? wallahi maqalabadinina waxa orinaa ota walasa wala arkeen maanta inay bedeleen sosamo ay kalabkii oo dhan wala bedeleen ay dib u cusiisiiyeen kuwa kale sareesha laga soo kixiyey malqabeenashana waxaan ka leeyahay ota waxa agsiga waxaysen waa ku mahadsantihiin kalabkii aad bedeleen iyo maxaa ku dhahaa president oo ay keteen maxaa ku dhahaa kooshka keteen koosh jijiida keteen markaa taan filistiinya maqabeyaasha xagaa jooga waxaa leeyahay sida iyo si kale ka sii daran garab jooga ekib nationalkiina oo shafasadi nationalka iyo wax kastaba la garab jooga iyo shoojamood ekibka waana ku faraxsan yahay federation de sportka waxaana salaamayaa president de federation de sportka suleiman oo waxaa oo dhan ka dambeeyey iyo madaxweyneheena shoojamood v shoojamood ekib bixiyey ayaa wala salaamaya iyo kuwii kasoo wala qeyb galay ee waxaa oo dhan u wala horay ayaana xagan ka salaamayaa marka waxaa ku yar dirsadaha in yaruma ku dirsan lahaa ota juwaradiini marka leer hadlo wallahi bukton ma joogan ba malin maanta waxay joogaan wadankii kale joogaan waxaa ka leenahay ota wagistin ontrenelka gidiidka wuxuu la yimiday uu keenay wax fiican buu keenay kalka ma waa arkaynaa wixii rashitaay kasoo baxay laakiin wuxuu kula dadaalay sidii biyaashii badnayd ee lixda iyo shanta lagaga soo bedi jiray iyuu ku dadaalo xoray marka difaacinu waa maasha allah si fiican bay u socotaa aad iyo aad baadsataa xuseen dhexdeenina si fiican bay u socotaa marka atakongii kubadda ku leegayey iyo faraadkiiraanba naga maqan taana insha allah aad baad umaadsantahay xuseen oo ka mid ah taageerayaasha koowaad ee xulka qaran ee Jabuuti yuftu maxaa kaaga muuqday wilka dhalinyarta waa ruddiisa wallaahi horta wax badan buu ka hadlay khaas ahaan wuxuu taabtay siborteerada inkastoyna weli u baran victoireo amba maaragtay isreereeb aan soo baxno oo de weli ay weli qaarkood ay kusii hadhay waa laga badan ujeedadu ay ka yara maqan tahay waa laga badan ay ku yara jirto laakiinse waxa ka dhiman uu sheegay marka ay wax ay ku laagaan ay maaragtay gardiyanka la hortagaan amba ay agmarto unba de farxaddii qayladu ahayd laakiin kolkan ay isku dhiidhiibayaan adduunyada kale waa adiga arko siborteerku de qaylada uu bilaabo wakti kasta uu dhiirigeliyaa oo waxa weyaan 11 juwaar baa ciyaaraya ka 12aad waa garsooraha ka 13aadna waa siborteerka donk siborteerku hadduu maaragtay ekiibka de wakti kasta uu qayli waayo uu maaragtay ammaani waayo uu kicin waayo waxa weyaan iyakuna ciyaarta way naaqusmaysaa kolka iyakuna ciyaartooy bay yihiin teelaanka ku jira oo ka mid a unbay yihiin siborteradu waxaan de kuwa maaragtay ku dhiirigelinaynaa ciyaaraha dambe ee soo socda inay si baaxad leh intay uga soo qayb galaan codkoogana ay aad ugu qayliyaan kooxdu si ay maaragtay tiirkan ay doonayaan ay u samayn karaan hadduu alle aad baad umaadsantaa yuftu daawadeel waxaan filnaanay dad fara badan ay nagu soo biirayaan dadkaasi waxaan mar kale siinaynaa fursad in ay dib u daawadaan qormada ama dokumenteerkaasi aan ka soo diyaarinay xidhiirka kubadda cagta Jabuuti iyo kubadda cagta Jabuuti taariikhdeedaba ee guddoon wacan qofna loo sheegi maayo in ciyaaruhu kow ka yihiin dhismaha jidhka caafimaadka iyo ka hortagga mukhaadaraadka wakhti xaadirkana dunida aan ku noolnahay kaga jiraan martabad sare sidaasi daraaddeed jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay caan ku tahay isboortiga qaybihiisa kala duwan iyada oo aan ognahay in guulo waaweyn oo taariikhi ah ay caalamka ka soo hooyeen orodyaanadeennu haddaba kubadda cagta ee Jabuuti ayaa ah mid wakhti xaadirkan dardar dheer ku socota waxaana hormuud ka ah xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta kubadda cagta ee Jabuuti waxa ay bilaabatay wakhtigii dalkeennu ku jiray gacanta gumaystaha waxaana xilligaasi dalkeennu lahaa ciyaartooyaal wanaagsan oo xaaladaha gumaysti ee xilligaasi jiray u suuragelin waayeen in ay xirfadooda sii wataan kolkii dalkeennu qaatay gobonimada laba sanno kadib sannadkii 1997-kii waxaa dhegelay madaxtooyo lagu aasaasay xidhiirka kubadda cagta Jabuuti ee federation de football waxaana isla sannadkaasi 1997-kii xidhiirka kubadda cagta Jabuuti xubin ka noqday xidhiirka kubadda cagta afrika ee caf iyo ta caalamka ee fifa xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta muddadaasi kadib waxa u guda galay meelmarinta barnaamijyada kubadda cagta wakhtigaasi oo uu dalkeennu ahaa curdin haddana waxa ay ku guulaysteen in la sameeyo xul qaran oo tartangal ah waxaana ay soo xuleen ciyaartooyaal wanaagsan oo taariikhda kubadda cagta Jabuuti galay
intii u dhaxaysay sannadihii 1980 ilaa 1990 kubadda cagta Jabuuti waxa ay ahayd mid kasbatay dhallinyaro fara badan iyada oo ku koobnayd oo keliya ciyaaraha xaafadaha dhexdooda, waxaana jiray garoon keliyata, ciyaaruhuna ahaayeen mid antarkarti ah oo ay ciyaaraan xaafadaha dhexdoodu sida xaafadaha 3, 4, 5, 6 iyo xaafadda 7 ee degmada Bulcawsta iyo koox weyn oo ka jirtay xaafad weynta Balbala. 10 sano ee ku xigay ee 1990 ilaa iyo sannadkii 2000 kubadda cagta Jabuuti waxa ay gashay heer wanaagsan iyada oo xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti heleen fursado badan una baxeen ciyaaro fara badan oo dibadda ah iyo kuwo ay dalka kula ciyaareen xulal waaweyn, waana markii ugu horreysay ee isbeddel ku yimaado kubadda cagta Jabuuti, waxaana taasi ay dhalisay in bilowgii qarnigii 20-aad kubadda cagta Jabuuti gasho marxalad cusub, xulka qaranna ka qayb qaato tartanada la iskugu reereebayo koobka Afrika iyo koobka caalamka, iyada oo dib u habaynta lagu sameeyey xiriirka kubadda cagta Jabuuti iyo tartanada ay qabato sida horyaalka heerka 1-aad, heerka 2-aad iyo heerka 3-aadba. Horyaalka heerka 1-aad ayaana laga soo xulayey ciyaartooyada ugu wanaagsan ee u safan kara xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, tababarayaashuna ahaayeen ciyaartooyadii ugu fiicnaa sannadihii 80-aadkii. Sannadkii 2005 ilaa iyo 2015 xulka qaran ee kubadda cagtu waxa uu galay taariikhdii ugu xumayd, waxaana soo food saartay guuldarro joogto ah iyo in guulal fara badan looga adkaado gudo iyo dibadba. Haddaba si carqaladaasi looga gudbo waxaa xiriirka kubadda cagta Jabuuti uu gartay in hakad la gasho dhammaan tartanada caalamiga iyo kuwa qaaradda Afrika ee u safanayay xulka qaran. Waxaa kale oo dib u habeyn lagu sameeyey xiriirka kubadda cagta Jabuuti. Xiriirka kubadda cagta Jabuuti waxa uu gartay in halka hoose laga soo dhiso kubadda Jabuuti, waxaana la sameeyey xul da'yar ah oo laga bilaabay kuwa ka yar 12 jir ee Idus Itrais, kuwaasi oo iyagu guulo ka soo hooyey tartankii 40-aad ee caalamiga ee dhalinta da'doodu ka hooseyso 13 jirka. Waxaa kale oo jira da'yarta E14, E15, E16 iyo E17 oo intuba heer wanaagsan jooga. Midhahani ayaa mustaqbalka dhow noqonaya xulka qaran ee senior A. Waxaa xusid mudan in markaste madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhiirigeliyo isboortiga dalku sidii uu heer wanaagsan u gaari lahaa. Haddii ay xulka qaran ee Jabuuti ay guul ka soo hooyeen maajkii ama ciyaartii u horreysay ee tartanka isreebreebka koobka dunida ee kubdimoodka oo ay ka guulaysteen xulka qaran ee dalka Eswatini maalintii Arbacadii ee bisha Oktoobar ahayd 1990 ayay xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti muujiyeen xirfadooda ciyaareed oo ah mid tartangal ah, waana ciyaartii ay garoonka Guleed kula ciyaareen xulka qaran ee dalka Gambi oo ah xul ay ciyaartooyadooda oo dhan ka ciyaaraan kooxaha qaaradda Yurub. Xulka qaran ee Jabuuti waxay ciyaartaasi ku soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo in ay gacanta ku hayeen maamulka intii ay ciyaartu socotay oo dhan, si weynna ay uga gacan sareeyeen xulka qaran ee dalka Gambia oo ah xul ka mid ah xulalka ugu horreeya qaaradda Afrika. Taasi waxa ay keentay in daqiiqadii 60-aad ay goolkii u horreeyey xulka qaran ee Jabuuti ku hormaraan xulka qaran ee dalka Gambia, taasna ay sii raacdo ciyaar wanaagga xulka qaran ee Jabuuti. Waxaana ciyaar wanaaggaasi ay soo bandhigeen xulka qaran ee dalku ay mucjiso lama filaan ah ku noqotay shacbi weynaha reer Jabuuti iyo taageerayaasha iyaku u daawasho imid garoonka Guleed, oo iyaku haddeed ay u soo noqotay kalsoonidii iyo dhiiranaantii ay u qabeen xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, wejiyadoodana laga dheehanayay farxad iyo shucuur weyn. Balse iyada oo wax yar ay ka harsan tahay gabagabada ciyaarta ayay u suura gashay xulka dalka Gambia in ay dhaliyaan goolka barbardhaca, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 1-1. Wadaba isku geeyo talo waxa ay tahay in dhammaan maalqabeennada, shirkadleyda, hay-adaha dowliga
ay khuseeyaan isboortigu iyo shacbi weynaha reer Jabuutiba in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan dhiirigeliyaana dhismaha iyo horumarinta isboortiga Jabuuti. Waa tahay waa qormadaasi ku celiska een mar kale fursad u siinay daawadayaasha inta nagu soo biiraya in ay daawadaan daawadayaal waxaa weli aan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkan qaadkood kaga xog warramayno dhinaca xilka kubadda cagta Jabuuti iyo xulka qaran ee Jabuuti oo bishan 9-keegi dalka Gambia xulka Gambia kula ciyaaray Jabuuti ciyaartaasina ay barbardhac ku dhamaatay qaybna ay ka tahay tartanka isreebreebka koobka Afrika ee 2021-ka marti sharafka koobaad ee barnaamijka sidaad la socotaan waa Yufto Yuusuf Axmed Maxamuud. Yufto, haddaba ciyaartii bisha 9-keegii dhacday oo dadweynaha reer Jabuuti mar kale u soo celisay rajada kadib guushii Eswatini ay ka badisay xulka qaran ee Jabuuti. Ciyaartaasi sida ay dadku ay daawanayeenba xulka qaran ee Jabuuti waa ay ku gacan sarreeyeen balse waxa ay ku dhamaatay barbardhac. Bal horta adigu ciyaartaas sidee bay kula muuqatay Yufto? ciyaartaas horta wallaahi ciyaartooydaasi intayna horta halkan garoonka ay soo gelin Bika Van Troa markay kasoo dhaqaaqayeen Saldranioga ayay galeen entrenerku wuxuu u sheegayey maxaa ku dhadaayay sida ay wax u wadayaan ciyaarihii hore ee Gambi waxyaabaha ay soo ciyaartay ilaa wuxuu ku tilmaamay ilaa 30 ciyaarood inay soo ciyaareen way maaragtay haba yaraatay wax fiktoora ayna haynin ayuu fahamsiinayay ninkaasi rashaas badan buu sameeyay dadaal badan buu sameeyay si uu u fahamsiiyo ciyaartooyda ciyaartan maanta ay la ciyaarayaan inay maaragtay ciyaartoy inay ka baqaan ama ka cabsoodaan ayna ahaan laakiinse ay maaragtay kuwa ay iska celin karayaan ambase ay ka barbar maaragtay ay ka horeyn karayaan inay yihiin ayuu taariikhdooda oo dhan iyo fiidiyo ku daawadsiinayay de maanta wixii garoonka ka dhacay Arbacadii wax reer Jabuuti iyo annakuba aan filaynin maahayn waxa maaragtay kooxdaasi ay samaysay Barca unbaa lagu yaqaanay in maaragtay kubadda iyadoo attack joogta dib u soo celiso si ay maaragtay u hesho ay maaragtay banaan waxa ambas ay u furmato ciyaartu ciyaarahaas oo kale weligeed Jabuuti kama loo arki ka jirin ciyaartu intuu isagoo attack joogta dib u soo celiyo kubadda ilaa gaardeenka ku soo celiya waxaad arkaysaa hadda inay isbeddel ay meeshii timiday taktik iyo teknik maba ay wax qaban karayaan awal ciyaartooyda waxa ka dhaadhacsanayd moral ma haysid amba maaragtay ekibkan waa Ethiopia amba waa Soomaaliya waa ka badreysa laakiin maanta waxa ka dhaadhacsan maashka kulkay ka baxeen iswatee maxaa kuladay Gambi ay dhamaatay ilaa waxaan keenay garoonkii Karsis oo maaragtay casho ugu sameynay ay ku casheeneen oo hintoodii ilaa hab subaxii kale ay dhoofayeen subaxnimadii ilaa way daraasanayeen in maaragtay guulal badan ay raateeyeen ay ka faa'iideysan lahaayeen inay dhibaato u keento oo maaragtay barbardhac ay sameeyeen ciyaartaas ciyaartoydu dhan waxaa ka muuqatay shucuur jirkooga ay ooyayaan iyo indhahooga de nin waxa ooya uun garanayay waxa uu qaban kari lahaa uu ka faa'iideysan kari waaye awalla waa tahay waan usoo noqon doonaa khadka telefoonka waxaa ku jira xildhibaan Cabdi Ciise Bulaale oo ku magac dheer Cabdu Ciise Cabdu Ciise jimco wanaagsan kusoo dhawo barnaamijkaana qaadka aad iyo aad xildhibaan Cabdi Ciise Bulaale waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Jabuuti bal marka hore waxaad nooga warantaa sida aad u arkaysay ciyaartii ay xulka qaran ee Jabuuti la ciyaareen Gambia iyo gaar ahaan aragtidaada ku wajahanba xulka qaran ee Jabuuti xiriirka kubadda cagta Jabuuti aad iyo aad baad u mahadsan tahay akhyaarta iyo ummadda reer Jabuuti khaasatan federasyonka wasaaradda iyo dhammaan isbaahada dhan ee sportska aad iyo aad baan usoosaya maalinta dhaweyda Gambia anigu magaalada ma joogaan iyo wakti madaxtooyaha baarlamaanka hogaaminaya xamar baan joognay laakiin waxaan kuu sheegayaa ilaa xamar baan kala soconay oon maad aragtay saacad iyo milimiliyo tv-ga Jabuuti direct kala soconay shucuur aad iyo aad la koobi kara bay nagu dhalisay annakii ummaddii Soomaaliyeed halkan waxaa ka muuqata dib curasho kubaddeenu inay dib u soo noolaato maxaan ku lahaayey hididilo weyn ay geliyaan nimanka dhalinyarta iyo maamulka federasyonka
ugu horreeya hogaamiyaha presidaanka federaationka jabuuti iyo xogayihiisa maaragtay saaxiibka yuusuf, taasay aad iyo aada u dadaaleen. Waxa weeyaan waxana waa jid baa lagu jiraa. Rag baa deshanaysa bilaabay oo federaationyadii hore oo zero kasoo bilaabay ee noqona kaas ku jirin fifana ku jirin kiibay shaqadii ka sii qaadeen ilaa maanta rajo ay reer jabuuti ku dhaliyeen ay kusoo noolaysiyeen kubadda. Taasina waa hambal yaan leenahay wasaaraddu iyo maaragtay dowladda siyaasadeeduna waataa wasaaradda oo dhalinta iyo sportiga loo sameeyey. Waxa weeyaan inta lasla jaan qaado gacmaha laysqabsado ayay aad iyo aada u fiican tahay. Halkaana waxa weeyaan ma weli ma dhadhawo, taasna insha allah waan ku riixaynaa inay wada shaqayn fiican ay isla tallaabo qaadaan. Midda labaad waxa weeyaan maxaan ku lahay federaationgu lacag bay ka helaan finansma la yidhaahdo fifaga, taabay de sportkooga ay ku dhiirigeliyaan ay ku kiciyeen ay wax walba ku qabteen. Waan ognahay shacbiga reer jabuuti maalinta kubadda ciyaarayo xero kubadda bilaash lagu soo galo. Maxaa waan kar doonaynaa federaationga maamulkiisa in ay lacagta ay maanta helayaan ay kusii talagalaan incase haddii ay kuli toolo lacagtaas amba isdinto amba ay goodo, waa inuu federaationga meel kaleo dakhli uu kasoo heli kara ay samaystaan. Taasina waxaa dhici karta federaationyada adduunka kale waxayse leeyihiin huteelo ayay sameeyaan, huteelay lacagtooda qaataan intay ka qaataan baranka ay meel geliyaan huteelo si adiidanba lacagtaa kasoo baxaysa investismagaas ay ku maalgeliyaan sportkogaas. Taasina ay wax ka go-ayn oo maaragtay u shaqaynaysa taas. Haddii lagu talagalo lacag ifaaga waxay dhici kartaa inaan maanta marka waxaan ku dhiirigelinaya aan ku goobaaminaya federaationgu in ay doonaan qaabyo meela ay meel geli karayaan lacagta ay marka hayaan, laakiin haddii kusii talagalaan inay sharabaadka ka bixiyaan, inay greeska kubadda ka bixiyaan, inay tiimamka wax walba ay kabixiyaan boqolkiiba boqol kharashku ku dul dhacdo federaationgu, dee soomaali waxaa jiraan mawla suuna maal guran ka daran. Taasina haddow tole cawaaqibkeega yeelanaysaa inkastay dowladdu u samaystay madaxweynuhu u sameeyey lasnes waxa la yidhaaho, taasina dee mashaakil keliya wixii haddhow tole noo kala cadaabtay. Laakiin waxaan ku goobaadinayaa saaxiibka yuusuf iyo guddoomihiisa in ay ku talagalaan dakhligooga iyo maaragtay iyo xoogooga. Taasina waxaan ku qosanaynaa iyada iyo idaacaddaba ay ugu horeyso in ay la qabtaan idaacadda jabuuti si xero kubadda maalinta la ciyaarayo shacabka reer jabuuti nin walba boqol faran layma ka ugu yar baxda boqolkaa faran waxay dhici kartaa inay ka bixiso biyahooga iyo sharaabkooga federaation. Ta kale dowladda waxaan ka codsanayaa ragga cabaacadkoogii caylidooduna soo gaadhay in loo sameeyo xulka qaranka nin kastoo sportifo ondivoya in la siiyo passport de service wax la yidhaaho. Taasi waxay noqonaysaa passport de servicekaasi dad karaamad kule xushmad kule dalshishaya marka keen waxaa ugu yar cashuurta taxka laga qaado eraborada laga dhaqsaya. Taana waxaan doonaynaa in ay xukuumaddu iyo dowladdu iyo wasaaradda ugu horeyso ay taa ka qabato. Midda kale marka la keeno koox dan oo maaragtay dibadaha u baxay kharash badan bay ku baxay labaatan milyan soddon lacag badan, lacagtaasina federaationgan bay ka baxda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa sidaa uu koloneelka jandarmeriga sameeyey in xoogga qaranka iyo ciidanka maaragtay qalabka shido dhanba ay garab joogsadaan ay talagalaan ekibyadan ka socda kooxaha iyo shirkadaha ka socda in shirkadahoogu ay maxaan ku lahay ka bixiyaan sharaabaadkoogiiyo kabahoogiiyo dirisko sida awalba adduunka lagu yaqaan. Sponsoringu waa sida sponsorku federaationga maa, laakiin tiimamka inay qaataan ayay maalin walba ku celceliyaan. Waxaan daleenahay siyaasadda dowladdu sidii ummadda dhalinyarta ay britoole mura u yeeshaan oon imbadeyo iyo sportife waaweyn oo caynkaasoo kale ay nooga soo baxaan hangelino energy hangelino xoog iyo adinba si dhalinyarteenu ay sektorkaas ugu jeestaan. Waxaa kaloo leenahay iyakana federaationga meelo waaweyn ba dowladdu ina siisay sidii maydaankii hore municipalka, waxaa codsanaynaa in lacagtana ka heshaan fifaga ay makhadadiin u noqon aad barkan. Laakiin waxaan leenahay ku talagala labaatanka sano ee soo socda sidii aad lacag aad dakhli aad u heli lahaydeen oo ka xor ah kaad madax bannaan maxaan kuray tan fifaga, maadaamaan ognahay inay dowladdu sifoonsoonaysay
maadaama aan ognahay dowladdu inay isiin maxaan ku dhahday figarka inaga bixin diyaaradaha, waxaan naga codsanayaa walaalaha iyo saaxiibada inay ku tala galaan sidii adduunkaba aan aragnay federaasyonka iyo gooryeenka federaasyonada adduunka maaragtay waaweyn waxay samaysteen investismoyay gashadeen si ay lacagtooda ugu helaan. Saabaan saaxiibka ku jawaabinaya hambal yaalla isgeedka gaar ahaan xildhibaan cabdu ciise, kisokow dakhliyowgaasi kala duwan kubaddu waxaa iminka ay ku horumartaa in maalqabeenada amba dadka hantiilayaashu ay garab joogsadaan. Maxaad ugu yeedhaysaa maalqabeenada reer Jabuuti iyadoo ay jiraan dad fara badan oo reer Jabuuti oo hanti iyo maalqabeena amba ganacsatooyin waaweyn ah in iyaku geestooda ay maalgeliyaan kubadda Jabuuti iyo xidhiidka kubadda cagta amba xuulka qaran ee Jabuuti amba garoonkaba sidii ay wax uga qaban lahayeen sidii kor loogu qaadi lahaa kubadda cagta Jabuuti? waxa weeyaan waa sidaa sheegay siduu federaasyonadu waxay dadaalkooda iyo qoytooda way sameeyaan. waxaan se ka codsanaynaa raggan sponsorada ah ee tibna shampiyona nationalka magacdooda lagu dhiyaarayo sidii awal baaluun yaqiinay maalqabeenada kale ee iyo kureer Jabuutiyaba in ay sponsoringoog waxay ka leeyahaydii kooxaha maariil iyo kooxiyaan arki jirnay shirkadaa qaadan jirtay kharashka ugu dhan kaba hooga sharabaadkooga taababa ugu yar taa hadday sameeyaan culays baaba ka dhacayba federaasyonka, lana waxaan aragnaa federaasyonka lacagta inay fiisaaga ka hesho inay sharabaad u dalbato garan u dalbato biyo hoogana siiso macquul ma hadda. haddii lacagta inay soo gashay mucaawinada fiisaaga keenaan ay kharashka uu ku bixiyaan taas waxay isdhimaysaa hadhow toole inay federaasyonkaasi ay wixii dhaqaala ay xagga ka waayaan. taas waxaan leenahay xeerna hala dhigo wasaaraddu waa kii la sameeyey guddiyaashii iyo shirarkii hore ee conseil superiorkii shirar kulano badan oo lagu qasbay ku dhiirigelisay maxaan ku dhahay in sponsoriga sportka la gacan qabto. dowladdu waa diyaar, waxaan rabnaa in hawogaanka la wada qabsado wasaaradda iyo shirkadaha dhan iyo shirkadda commerce-ka iyo wixii mas-uul ah sidii la isku garab taagi lahaa wejiga maanta cusub ee lagu socdo. an waxaan aaminsanahay inay dhalinteenu tegi karayaan kubfiga, inay dhalinteenu tegi karayaan kuubka dimoodka adduunyada duxa ka dhacayso. weli waxba inaga ma halaabin rajada haddaan dhalinyarteena gelino hii iyo hoob ay u baahan tahay. hii iyo hoodaasna waxay u baahan tahay siyaasad, siyaasaddiina way jirta, waxaa loo baahay in mar kaliyoon aan ku kacno hawshan aan qabsano. aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan cabdi ciise bulaale oo isagu nagala qayb qaadanaya khadka telefoonka barnaamijkaana qaadka. yuusuf axmed yuftu, maxaa kaaga soo baxay hadalkii xildhibaan cabdu ciise? horta wuu mahadsan yahay cabdu ciise oo xildhibaanka maaragtay maanta wadanka maaragtay garanaya sportka isaguba soo ahaa brezan ekiib berigii maaragtay buntavia ay jiraysay maaragtay ekiibka buntavia uu maaragtay premier division ka ciyaarayay wuxuu ahaa brezanga clebka wuxuuna ahaa maaragtay tartankii maaragtay brezanga electionka federaasyonka waqtiyadii maaragtay 2001 soo dhigtay buu ahaa garanaya sportku maaragtay dhibaatada haysata. waxaan ka dhex faa'iidaystay hadalladiisa subventionka fifaga oo ay maaragtay federaasyonka siiso maaha federaasyonka Jabuuti uun subvention u gaara, waa subvention federaasyonyada labada 205 federaasyon ee afiliyega ah ee fifaga ee subvention qoraata ayay wada qaataan federaasyonka Brazil iyo federaasyonka Jabuuti waa isku mid lacagta la siiyo. maaha kuwan waa Brazil oo u badiya, kuwana waa Jabuuti ka yareeya, ma looma bixiyo. lacagtaasi waxay ka timaadaa waa benefiska ka soo baxa kubdimoodka 4 sannadood benefiskii ka soo baxay ee sponsoradu bixiyeen lacagihii lagu galay benefiskooga ayaa maaragtay sponsorkaas loogu talagalay in federaasyonadu ay horumar ku sameeyaan kubadda maaragtay kooxaha. waxaan ka faa'iidaystoo kamid a dee britole brezanga maanta jooga ee fifaga kolkuu ka tago ku kala boltigiisa da oran karaa waa la joojiyey, waa wax de suurtagala. waxna maaha max avio oo socon kara, waa wax joogsan kara. de maxay ku talagashay federaasyonka markaa ugu qaban kartaa kooxihii amba qarankii
ayda kaga hortagi kartaa waa mid aan ka faa'iideystay een committee executive kuna daan kuna isku noqon doono in way jirtaa een maxaa ku raaday federation ay badan oo hotel la ee gymnasium la noqdo hotel ay leeyihiin oo loo dhisay een maxaa ku raa kooxuhu ay club leeyihiin ay samaragtay een teeran leeyihiin oo intaas oo kula qof ay soo gali karto waa wax dadaal badan u baahan een horta dadka reer Jabuutina ay shicibkana waxaan doonayaa inaan ogeysiyo federation uma hadan samada ka yimid waa dad reer Jabuuti oo een maanta boqolkiiba shagaashan ee boqolkiiba konton ee inta federationku ay maal siiso ay shaqaala ah way yaryihiin ee u fikirta ee habeen iyo dharaar mishaara ku qaadata way yaryihiin waxayhiin dhowr iyo soddon qof inta kale een lala shaqaynayso waa dadda benevola benevola adduunyada maanta way dhammaatay benevolaha ma jiro benevolada meel kuma gaarsiinay wax weyaan ninka entrenera ninka maxaan kuray committee executive ninka president federationka ka ah ninka maxaan kuraday treasury ka ah hadduu benevol yahay de intayadii maalagtay shaqaalaha ahaa inay shaqaynaysay ee subax iyo galab u soo shaqo tagaysa federationka waxa aan sugaynaa iyagu kulkay soo rawaxayaan toddobada habeennimo kulkay shanta ka baxaan shaqadooda ay lixdii barka yimaadaan annaga weli waan u taaganaysay qaraarka lagu helay marska mas-uuliyadeedii baa benevolada donc adduunyada dawilaa goor may socon benevolagaas kolka dadka reer Jabuuti waxaan weydiinaynaa Cabdu Ciise imika wuxuu kusoo biiriyey iideeyo baske telefoonkan maaragtay uu ku sheegay dadka reer Jabuuti waxaan uga baahanahay dee benevolagaba ha noqdaane bal ha nala shaqeeyaano iideeyo kale ha nagu soo daraano waxaan waa wax qaranahe hadda soo garab joogsadaan oo annaku qof kasta oo benevolo doono inuu wax nala qabto amba internet ha noqdo wax ka garanaya amba administration inaan dib u hagaajino wax ka garanaya in ay noo yimaadaan oo waqtigooda ku soo noqonaynaa hadalkaaga si waad si wada doontaa balse intaan aan telefoonkaasi gelin waa tahay yufto adoo ku sii soconay kolka dadka reer Jabuuti nacam waxaan u furaynaa meel xidhan maaha meel qof kasta u furan oo reer Jabuuti ah oo wax ku darsan karo oo ma aragtay mabda' noolo iman karo aan wax ka faa'iideysan karno saan ma aragtay isboorka waan meel u gaarsiin karno wax ula qaban karno waxa uu kale ku daray subvensiongaasi waa runtiisa iminka deplacementka gambi ay baxeen darnaad hore waxaa ku baxay ilaa 18 million tigirkoogi dee hoteelkii baad yeelaa oo ilaa 4 million 5 million u qaray labada cisho 3 cisho joogaan waa qarash iminka kolkay baxayeen meel bay ku xunaayeen bikafantro ay joogeen oo markii labaad uu maaragtay noogu deeqay colonel Zakaria ilaahay ka abaal mariyo nin qaranka wax u qabtay weeyaan nin calankiisa iyo dalkiisana maanta soo garab joogsaday weeyaan dee mas-uuliyadda kale way maqlayaan oo dee iyaguba maanta karaya inay qaranka wax u qabtaan dee waxa maaragtay magacdaraa inaan kul kasta dadka maalqabeenada amba dadka mas-uuliyiinta aan idhaahno waxaaba qaranka u baahan yihiin waa laga qurux badan yahay waa inay bulayaan wuxuu hadalka ku dhiftay Cabdu Ciise passport service passport servicekaasi ninka juwera dee dadka badanka reer soosoyga maanta kulkaad jinia waxbuu bedelay bay idhahdaan dacor waa technique mo teeraan buu bedelay wax laakiin ninkan moraalka muxuu ku helay suu ciyaarta u ciyaaro ninkan moraalka suu helo waxa maanta qaran baan nahay calan bay sitaan shalay kulkay dhoofayeen eraborka ay isdaba joogeen ay calanka uhuwanaayeen ay gambi tegayeen de halku baasaashigu marayo maraya moraalkiisa mu ficaynakaas waa may moraalkiisa ma ficilaanayad waxaad ka doonaysaa resultaa ninkan halku baasaashigu maraya buu maraya waana calan wuxuu sito baasboorki buleegii buu sitaa way isdaba joogaan baasaashigii kala dhex jooga sharaf maa hadday orkay ragalay la ciyaarayaan v i b baa la soo maraya passport service bay sitaan shuwarro maaragtay international yihiin de ma ninka ma la jaan qaadi karaya may waqtiba u baahan tahay dee anagu wasaarada hadday tahay afera tranjeertay wax degreeya oo maaragtay u saabsan xulqaran in loo sameeyo oo passport service la siiyo marka ay dhoofayaan waa qaran waxani laba shay unbaa qaranka loo tumaa imnationalka madaxweynaha waddanka iyo qaran ee imnational unbaa qaran loo tumaa oo ayanta dhibta xeer kubadda looga tumay dee ninka aad maaragtay qaranka u tumayno ee maaragtay loo saro kacay calankii huwan inuu dee saalka v i b ga maro oo lanoo furo oy dee niyadooda moraal u helaan shuwaradu waa wax meesha yaalla passport service la loo sameeyo hadda waa la ydhaha
run ahaan aad baad u mahadsantahay yuftu. Waxaana filaa taladaasi aad soo gudbisay in dhammaan mas-uuliyiinta laamaha hay-adaha dowladda ee arrintaasi ay khusayso inay sidaa ugu habboon ay ugu soo jawaabi doonaan baaqaasi. Yuusuf Axmed Maxamuud yuftu, xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Jabuuti, uu u diray mas-uuliyiintaasi si loo horumariyo xulka qaran ee Jabuuti iyo guud ahaan kubadda cagta Jabuuti. Run ahaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay yuftu, sida aad nooga soo jawaabtay martiqaadkaasi. daawadayaal, intaas baa ugu dambeysay barnaamijkii hanaqaadka, barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono. nabadgelyo iyo jimco wanaagsan.